محاد كلا سعوتا كما ميرتا ايوه قامي اياش حسبيغا معارض كا اهي وداني او وعدارو آن هوري اللو عراكا ديغا قلبيت كا ايا باريغا سومالي لان محو اها وچيت كا سفر كود او كسو قبي قبوبي مغالا ده هرقيسي عاسمة ده سومالي لان تاسي او سيب اللارن لوغو سودوي ديدال كا اي سمييين لبده قامي اي مچاراها اوها ايا حسبيغا وداني حرسي عالي حاج حساني عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو او مردالاي سفر كودن كدب warbixinteenna ayaynu ku qodobaynayna arrimahaasi hoggaamiyayaasha xisbiga wadani xirsi cali haaji xasan iyo abdirahmaan maxamed abdullahi ciirro ayaa safar ku kala bixinayay galbeedka iyo bariga jamhuuriyadda somaliland iyaga oo jamaamiirtani gaaray gobolada bariga fog ee sanaag iyo saraar iyo sool sidoo kale waxa ay soo mareen gobolka togdheer waxana ay kala kulmeen soo dhaweyn ballaaran taageerayaashooda oo fajaciye amanka geliyay Soomaaliland inteeda kale ayaa waxa ay ku soo gabagabeeyeen maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland taasii oo ay taageerayaal ballaaran isugu soo bixeen soo dhaweyntooda safarka hoggaamiyayaasha xisbiga wadani ayaa sida yilo xogogaal iyo nagu soo simeen waxa uu salka ku hayay laba arrimood kuwaasi oo kala ahaa ismuujinta iyo soo bandhigitaanka cududdooda iyo sida oo kale inay dhoolo tusyo ku sameeyaan gobolada ay soo cagdhigeen taasna waxa ay fariin ugu dirayeen urur siyaasadeedyada waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ka jira iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigeeda kulmiye ololaha ay labadan hoggaamiye ku marayeen gobolada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ahaa mid ku wajahan ismuujinta 13 Noofembar iyo sida oo kale mid ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waqtigan xaadirka ah talada Soomaaliland haysa waxana ay hore ugu celceliyeen 13 Noofembar haddii aan xal waara laga gaarin khilaafka doorashooyinka waqtigan xaadirka ah ka jira gudaha Soomaaliland inaanay aqoonsanayn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxana ay muujinayeen aqoonsiga uu uga baahan yahay madaxweyne Biixi iyo sida oo kale taageerayaasha awoodda leh ay ku haystaan gobolada bariga iyo guud ahaanba Soomaaliland gudoomiye xirsi cali xaaji xasan iyo musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciirro ayaa ugu dambeyntii safarkoodii oo najaxay waxa ay ku soo gebagabeeyeen caasimadda somaliland iyadoo oo kumanaan iyo kumanaan taageerayaashooda ka tirsani ay ku soo dhoweeyeen duleedka bari ee magaalada hargeysa fariintiina u direen cid kasta oo ay ula jeedeen si kastaba ha ahaatee isbeddelka siyaasadeed ee ay sameynayaan hoggaamiyayaasha xisbiga wadani iyo shaxda ay cayaarayaan ayaa maanta weji siyaasadeed ku qaabilaysa oo cusub jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.